waxaa farxad ii ah inaan ku soo dhaweeyo magaalada Muqdisho oo gaartay heer ay martigeliso bandhig caynkan oo kala ah ma aha markii ugu horeysay ay magaalada Muqdisho oo ay martigeliso waxaa soo maray shirar waaweyn oo ay ka mid tahay shirkii OIC-da wadamada islaamka shirkii IGAD Somali Partnership Forum iyo shirar badan Muqdisho waa magaaladii caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku nool dad gaaraya 4 milyan markii loo eego gobolada dalka Soomaaliya waa magaalada ugu weyn ee dad ahaan ay ku nool yihiin maadaama ay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo qof walba oo Soomaali ah oo ay u tahay gurigiisii hooyo dadka Soomaaliyeed waxay ku tirsan yihiin beeraha iyo xoolaha nool runtii bandhigga noocan oo kala ah wuxuu siinayaa fursad beeraleyda Soomaaliyeed inay u helaan fursad ay ku iibgeeyaan dalagga ay soo saaraan dowladda Soomaaliyeed runtii waxay sameysay dadaal weyn burburkii kadib waxay dhoofisay mooska oo ay u dhoofisay dowladda Sacuudiga iyo dowladda aan lahayn walaalaha ee Turkiga waxaan kala dhoofinaa sisin haddaba Som Turkey Agro Expo waxay muhiim u tahay beeraleydeena iyo inay la midowdo beeraleyda walaalaheen Turki si macnaha maadaama aan nahay dad Ilaahay siiyay barwaaqo deganahay dhul fiican leenahay xeebta ugu weyn ee Afrika waxaa muhiim ah wax soo saarkeena inaan u iibgeeno adduunyada inteeda kale oo jaaris u noqoto si macnaha wax dhafkoodi iyo dadaalka ay soo mareen wixii ka soo baxa ay helaan faa'iidoodii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose wuxuu bogaadinayaa bandhigga noocan oo kala ah wuxuu la soo dhaweynayaa shirkadaha hadda jooga iyo kuwa imaan doono inay maal gashadaan dalkeena oo ay ganacsi ay ka sameeyaan dhamaantii waxa in leenahay ku soo dhawaada magaalada Muqdisho saaxiibkay dalxa wuxuu sheegay meelo gooniya sabibi caanol laakiin waxa ku sheegaya Soomaaliya meel kastaba waa dhul beereed laga soo bilaabo kudha ilaa Looya Cadde dadka Soomaalida waxa laga yaabaa inaysan u helin macnaha fursad ay wax ku beertaan dalkeena waxa mara laba wabi oo waaweyn sida wabiga Shabeelle iyo wabiga Jubba sida awgeed dal oo maro laba wabi waxa ku macnaha gaar kartaa inuu yahay dal qani ah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysano barwaaqada Ilaahay siiyay marna hadalka aan sii badiyo waxa uu saagay inaan ku soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ku soo dhawaada Muqdisho. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.